كلمه ده ايدي اوتالا واحد وقيم بدل صوته اه حديد ضدك اه اسكحر تسي وحا كان وقف كرايان سال لو اركا وراد ضدك وحب كامي قليل وحا كان ادا اسكالي ادا كفكري ادا هلابوري ان اديك هيرقلي مرول بو كفكر تسي ضدك كو اركان ومرول بو باهي اذن اديك كجوابي كرين عرفتو انك جواب ترته بني ادم كباهي ذو ذا مدى ماتو رانش كترتنكا dhalinyarada loo qabanayo gabdhaha wiilasha isugu jira runtii waxaad u qiimo badan waaye gudina waa la sameeyo dabcan la rabo inuu ka garsooro shaqadaas tan gudiga halka qodob ayaan u dardaarmay waxa uu yahay si walba uu qof yaani ugu wanaagsan yahay xagga guusha ugu dhow yahay adinku dhexdiina dadka kale ma guul daraysanin waxaad fiirinaysaan qofka kan shuruudihii iyo wixii laga rabay ee ku tartamayay inta badan go'aanka guusha soo saara laakiin wixii la hadlida dadka kale iyo aqyaarta kale tartanka qaybta ka ahayd in loo daayo dadkii hawsha tan idiin xil saaray oo maamulka macadka maandhisaa taas waa mid qodobka kale aan rabay inaan taabto wuxuu ahaa استاذ موسى معلم كيغا وحو يري كلمه هيد فكران صوت دادكو واي لا يابي كران لكن ايغي اوتالا كلمه اه ايدي اوتالا واحد قيمه ودا صوتو اه حدي دادكا اه اسكو خيرتو سي واخا كان اوغا فكرايان سي لو اركا وراد دادكو واخا كان ميغلين واخا كان ادا اسكلي ادا كفكري ادا هلابوري ان اديغي هيرغلي مر ولبو اه كفكرتو سيداي دادكا كو اركان waa mar walba oo baahi aadan adiga ka jawaabi karin aad rabto inaad ka jawaabtarto bini aadamka baahidooda ma dhamaato maanta dad uu ilaahay abuuray oo ilaahay caasiya jir soomaa oo islaam ahayn hadda dadkaas ilaahaygii abuuraa ka eedbay dad soomaaliyeed ilaahay ma ogtahay marka in laakiin wax yaroo business iyo ganacsi adi aad samaysay aad ku beesgareysa ama aad ku salaynayso dadku siday u soo dhaweyn doonaan ama siday u arki doonaan dadku siday ku arki doonaan waa sida aad iska dhigtarto taas mar walba asalka ah marka aad idin dadaal adigu wax qabo adigu wax samay dadkuna marka waa ku saacbin doonaan laakiin mar walba ha isku xirin fikirkaagu inaad kala tasho dad aan waxa ka shaqo ku lahayn aanu dhafrin taas waa mid tartanku saddex maalmood uu socon doonaa annagu maanta idinla joognaa wixii aynu goobjoogga u nahay talooyin waa soo jeedinaynaa hadduu ilaa yiraahdo taa waa mid mid kale magaalada caasimada maamul baa jira maamulka gobolka banaadir maamulku wuxuu leeyahay brogaraamyo loogu talagalay dhalinyarada urur dhalinyaraa jiro oo shaqeeyo gudoomiye dhalinyaraa jiro wixii dhalinyaradu magaaladu waa isxaan taqaanaa waana is ogtahay wixii yaro jirjiro oo hooseo xagga maamulka ah xafiis iyo dee shaqo iyo meel loogu talagalay leedahay laakiin mar walba waxaa muhiim ah dadku inay isku xirnaadaan oo meesha laga haga ee laga maamulo ay gartaan si walba xitaa colaad iyo waxa uu yara dareemaysid waxaa loo baahan yahay in hoggaan aad leedahay maamul aad leedahay cid ku matasha inaad maamulka gobolka ku leedahay dowladda federaalkana wasaarad dhan oo magaca dhalinyaro la siiyaa jirto marka dad cidla ah horta ma nihin oo xagga dowladdu marka ay joogto fursaduhu waa badiyihiin marka waxaan leenahay tiimka maandhisoo gudoomiye cabdullaahi ugu horeeya iyo akhyaarta kale ee darmal raage iyo cabdibaasid iyo akhyaarta kale shaqo weyn aad ii qabsoontay waan ku faraxsanahay galabtina inan kala soo qayb galo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale Premier Wallet.